agaasimaha waaxda biyaha mudane cali maxamuud xirsi ee wasaaradda tamarta iyo kheraadka biyaha dowlada soomaaliya ayaa soo xiray tababar ku saabsan dhismaha ceelalta yeysan oo adkeysi u leh isbeddelka cimilada ee urur goboleedka igad ee cimilada qalalan tobabarkan oo aan dalka hore uga dhicin ayaa waxaa fududeeyay kooxo khuburo ah oo uu hogaaminayo doctor ibraahim maxamed axmed hogaamiyaha unuga fulinta mashruuca abaartir waxaana ka faa-iideystay injineero farsamo yaqaano ah oo ka socda dowlada federaalk ee soomaaliya dowlad goboleedyada dalka ee ka tirsan wasaaradaha tamarta iyo khiraadka biyaha dowlad goboleedyada injineerada tobabarkuu dhamaaday ayaa ahelay aqoon qotodheer iyo xirfad gacan qabasho ah oo muhiim u ah karuqaadida maamulka biyaha dhulka hoostiisa ee cimilada qalalan iyo maamulidda xogta biyaha ano kahada m doladgobleed konfur galbeed wayb adana frsan ntnaku qeybga irka maalmood siyeedka bedarer kaas walbadan kufaaidnay oo stdd iyo walbadanlankubaray lkadl garaan watr byhulkost maraw dana abadnk n raj ntnadegankkalanagan wabad an maaangelin wa mahadnaqaan rojectga abaartir oo hogaamiyaas ayaan saciid iyo oo macalimiintii iyooo dhakhaatiirtii asharada failana se eyadan kama hadnaqaana runtii haddaan nahay reer galmudug jariirinkan ama tobabarkan sidiedda beri halkan ku qaadanay runtii aad iyo aad unoo taabtay wuxuuna aad iyo aad nogu taabtay galmudug ma lahan webiyaal ma lahan ilo ila ilo waaweynoo burqada ma lahan waxaa kaliiya o aan ku tiirsanna waxaa waaye waa garoon waterka biyaha dhulka hoostiisa ah ayaa isha weyn runti galmudug ay ku tiirsantaa ah n marka sababta uu noo taabtay maadaama mashruuc maadaama tababarka u ku saabsanaa grent waterka uu ku saabsanaa tababarka greent waterka ah uu ku saabsanaa runtii aad iyo aad unoo taabtay waxaan aada iyo aad uga mahad celinayaa inta soo qaban qaabisay prograamkan aadka u quruxda badan ee maareynta biyaha dhulka hoose ku jira ah kaasoo loogu talo galay dhammaan dhulka soomaaliyeed in looga faa'iideeyo dadka iyo deegaanka waxaa sharaf weyn ii ah inaan qayb ka ahaa anigoo matalaya hir shabeelle si aan uga faa'iidaysto cilmiga iyo aqoonta iyo waaya aragnimada halkaan lagu soo bandhigay waxaan aad iyo aad u soo jeedinaya in cilmiga halkaan laga faa'iideystay ee kala duwan loo gudbiyo deegaankii iyo dadkii aqoontan iyo khibraddan u baahnaa in loo gudbiyo la gaarsiiyo sidoo kale waxaan soo jeedinayaa inta dhiman aan tala ahaan u soo jeedinay loo baahan yahya in dalka soomaliya looga faa'iideeyo in si fudud ayagana lagu <laughs> gaarsiiyay hadduu ilaa hiraado tobabarkan oo socday muddo siddeed maalmood a ayaa diiradda lagu saaray dhismaha ceelaltayeysan oo adkeysi u leh isbeddelka cimilada faham iyo aqoon dheeraad ah in laga barto khubrada tababarka bixinaysay ee ku aadan qeyxidda lakabyada biyaha haya ee dhulka hoostiisa isagoona u kala gudba xuduudaha gobollada geeska africa ee igad gaar ahaan soomaaliya kenya iyo etoobiya iyo ururinta maaraynta maamulka xogaha la xiriira biyaha fadhiya dhulka hoostiisa dadka halkan fadhiya waxay isugu jiraan injineeradii mashruucan gronwater for reselient ama abaartirn af soomaaliga lagu turjumay kaasoo ah mashruuc la rabo adkeysii sidii adkaysi loogu heli lahaa ama xal waaro oo mxu ahayy loo gaarhi lahaa ay tahay abaartiisu maamul goboleeda kala duwan ee dalka wasaaradda federaalka wasaaradaha kala duwan oo maamul goboleedada oo halkan isugu yimi damaantood runtii muhiimadda keenta waxaa weeye in mashruucani muhiimadda uu u leeyahay dalka dbc